berbera waxay xudun u tahay geeska Afrika iyo ganacsiga isdhexgalka ee qaaradaha adduunka. Dekada gacangelinta iyo maamulkeeda waxaa u dhiibay shirkadda DP World madaxweyne Silaa iyo aadigii dalka gacanta ku hayay kaasoo ka shaqeeyay waqtigaas sidii ay DP World u maalgelin lahayd amaba u la wareegi lahayd dekada berbera. Mudane yar iyo marwooyin waxaanu ka wada dareensanahay halka uu dalkeenu marayo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba. Marka ay xukuumadda aan galwareenka ka ahay talada dalka qabatay iyo halka uu maanta dalkeenu marayo, dhinac walba laga eego, waxaan mararma doonaa in xukuumaddeeda ay xaqiijisay isbeddel xaad leh iyo horumar ballaadhan oo la taaban karo oo dhinacyo badan leh, kaasoo ugu dambeeyey heshiiska casriyeynta iyo ballaadhinta dekada berbera oo shalay kala saxeixdeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliland. Mujina badan oo la hor keenay si aan u saxiyaan xildhibaanada golayaasha dalka qaar ka mid ah waqtigaasi waa ay ka soo horjeesteen, halka kuwa kalena ay aqbaleen waqtigaasi. Walow ugu dambeyntii xeerkaasi la ansixiyey, kaluu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu subuxda u ayiday maalgashiga khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. 4. Kaluu wuxuu marnaba taageeraya isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa go'aankiisii sagaalkii bishii August 2016 cod aqlabiyadna ku ansixiyo 86 cod kuna meel mariyay heshiiska maalgelinta dekada berbera. Madaxweyne Biixi intii uu hantiyay hoggaaminta dalka wuxuu safar dhan 2 jeer ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo asal ahaan laga leeyahay shirkaddani maalgelinta ka fulisay dekada berbera ee DP World. Maalgashiga dekada waxaa ku lamaanay heshiis ahaa in saldhig military ay ka dhisato dekada berbera dalka Imaaraadka. Muddo yar kadib, madaxweyne Biixi ayaa dalka Imaaraadka siiyay diidmo qayaxan oo ku saleysan heshiiska saldhigga dekada berbera, waxaana uu sheegay in madaarka berbera uu noqonayo mid shacabku ay ku soo degi karaan, kaasoo ay soo cagadhigan karaan diyaaradaha shacabka wadi. waxaa xusid mudan in dalka Imaaraadka ciidamadiisu ay la dagaalamaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee ka soo horjeeda xukuumadda Yemen ee Xuutiyiinta. Maalintii shalay ahayd ee wargeyska The National ee kasoo baxa dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu si cad u sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu joojiyey dhismaha saldhigga military ay ka dhisanayeen dekada berbera dalka Imaaraadka. Waa Maxamed Soomaali Television, Caalamkiisa TV, Hargeysa.